wadayaasha bajaajleyda ka shaqeeya degmada Gurceel ayaa maanta sameeyay dibadbaxay shaqo joojin kooban oo ay kaga cabteen cadaadis ay sheegeen inay ku hayaan ciidamada booliska degmadan Gurceel ka howlgala. Bajaajleydan ayaa sheegay inay si joogto ah u bixiyaan canshuurta gaadiidka laga qaado, haddana lagu hayo agajugleyn dheeri ah, sida in loo diido inay dadweynaha ka qaadaan laamiga ama ay ku dejiyaan in laga furo daayaha iyo samicadaha, iyo in laga qaado lacag ganaax ah oo ka bilowda $20 oo aysan awoodin inay dhiibaan. Dhalintan wadayaasha ka ah bajaajta ayaa nolol maalmeedka qoyskooda ka soo dhacshada shaqadan, waxaana ay maamulka degmada Gurceel ka codsadeen in wax laga qabto cabashadooda. Waxa weeyaan bajaajta qof waa soo raca, waa fiirina, waa ka dega, saas u fiira waa ka dega, daahman male, roobaa iska imaaha, roobkii lagu wadi karo waa la iska xarayha, canshuur waa nagala qaadaa, wadooyinku waa iska bacaad, meel la mari karo male. Rafaadkaas aan hayso dowladda waxaan ka codsanaynaa dowladda galmudug inay rafaadka codsiganagaas wax nooga qabato billahi tawfiiq. Oo dhibaato nala kugu sabay in ma aynan geysanay dhib iyo dhibaatana waa daa wadno, waan mid horaadi lahayn, dooni ma aynaan dhihi lahayn, dhibaato aan samayn lahayn. Haddeer anagu si habiya ayaa waxaan ku codsanaynaa in nala kugu sameeyo dowr ninka la yidhaahdo daahmeyntaas, ninka la yidhaahdo wax dhibaataan aanan awoodin, dooni ma aynaan ku jirin, dhib aan hadda korna la ka filan nala ka tirsanayn. Kolley dadda dhibaatoos ayaan haysto oon ka nahay codsi, waxaan uga nahay maamulka degmada. Waxaan guddoomiyey ku-xigeenka degmada Gurceel ee bajaajleyda, marka waxaan ka cabanaynaa anagu bajaajtadan ku shaqaysanaa albaab waxaa noo ah baalka la yidhaahdo daahmaantaas, daahmaantii oo nagala fiiqay maxay ahayto oo waxban baa canshuur nagala qaado dunkiyo bacaada maxay ahaato dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedka galmudug in ay wax naga qabato, il gooni aan ugu fiirido bajaajleyda. Haddaan diga bajaajleyda, waxaan annaga maantay aan codsi ka nahay dowladda federaalka Soomaaliya in noola fasaxo sidii dahmooyinkii baabuurka aan ku xiri jirnoo noo ahay daaqado iyo canshuurta oo ayada waxba aan ugula qaban, oo dad gaara ama shaqsiyaad gaara ay ku tagrifalaan. marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ama maamul goboleedka dowlad goboleedka galmudug in ay noo qabtaan waxyaalaha aan ka cabanayno oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay noogu soo jawaabaan. Waxaan hadda ku wejinayaa dadka kale oo bajaajleyda dheer nana, waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada Gurceel, gaar ahaan ururka bajaajleyda lida bajaajleyda. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, annaga waxaan nahay bajaajley, haddaan bajaajley nahay aqabad badan ayaan haystaa. Aqabadaas oo ay ka mid tahay daahmaantii oo nala ka fiiqay iyo in maxaa tirta canshuur oo nala ka qaado waxna aanan ku qaban. Wadooyinku waa bacaad, bacaadkaas ay yihiin annaga bajaajleyna ma mari karno bacaadkaas. Dowladduna waxay naga qaadaa canshuur, canshuurtaasna waxban ma nala kugu qabto. Annaga waxaan wadanaa bahaladaas aan lahayn albaabka lahayn, oo albaabka uu yihiin daahmaanta, daahmaantiina waa nala ka fiiqay. qorax ayaan ugu dhimanaa anaga, qofka markaa qaadma kursi wuu kulaanaa markii qoraxdu ay soo kulaato, qof maxaa tirada raaci karta ma lahan. Marka waxaan ka codsanaynaa annagoo ah dhallinyarada mooto bajaajleyda, waxaan ka codsanaynaa dowladda inay maxaa tirada daahmaanta nadiina siiyaan, canshuurta waa bixinay canshuur bixiyaalanahay, waxaana la kugu qabto wadooyinkana la kugu dhiso. Waxaan idinku dhallin fara badan ayay shaqo abuur noqotay wadista bajaajta, kuwaasi oo ka soo dhacsada nolol maalmeedkooda. Farxaan Axmed Cabdi, Farxaan Fiicane.